السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توان أكسن داو ديال كسو داو دا برامشك لبك هذا القيبتان وحينو كويقينا لنكاس يوتوبيا إيا عراضي وقويقا داكاسي كتاقنايد كوحدة تيبيل فيا وحاي شاكتي إن مقالا مهيمها إيا وليما مقالو ينكال أما تولو ينكال أو يرير أو أدو لغا قبصدي روكي قد بي عرمها سيان إيا قدوانا سيدو كلا مقالا دقيمة كدعي أيا دادلو اللي isla ka waxda tiib beelafdin akala waxa ay sheegtay guulo iyo in ay dhul ka qabsatay deegaankan axmaarada wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan eegi doonaa waxa dhinacaaga fadhiya guuleed oo isagu soo indhayay arrimahaasi aan wax ka waydiin doono daqadaha fodin uu soo hayay guuleed uu soo dhaw aad ma maasantahay saaxiibka halka caasida wadaashayna wa salaamayna aan ku horeyna bal waqooyiga Ethiopia waxaan ogeyn oo wararkii ugu dambeeyay ka inta badan ay ahayd xabad joojinta iyo nabadii kooxdii beeraf ay ku baaqday sida hadda muuqata ilaa hadda wax ka hirgalay ma jiro dowladda Itoobiya sare ee maasan waxa hadda xabad joojintaas waxaan moodaa dhinac culum marka uu xabad joojinta ku dhawaaqo in dhinac kale uu ku yar adkeenay aad iyo aad marka bal aynu ka horeyno dagaalada bal kooxdii beeraf dhulba naga qabsaday bay leeyihiin aynu intaas taas ku horeyno aad ba maasantahay saaxiibka ilqacase horta magaalo la qabsada haddana dawladda qabsata haddana TPLF qabsata magaaladan shalay sheegnay in TPLF qabsatay haddana dawladdu saaka qabsatay anaga ma aha waxa sida yeelaye meesha isdawa wareega oo magaalada saaka lagu kala baxo bari gali maanta gali ka dambe yaa laga yaabaa haddana inay dhanka kale ka foorido marka hawshu way sii culusaanaysaa wararka hadda ugu dambeeyayna waxay ka imanayaan dhanka Shareero oo galbeedka Tigreega ku taala oo xuduudda Eritrea iyo Tigreega ku taala TPLF waxay qirtay in magaalada Gebi ahaanba lagala wareegay oo laga qabsaday iyaga qiray in dawladda iyo ciidamada Eritrea oo iskaashanaya iyo kuwa ciidamada dawladda Ethiopia ay meeshaasi la wareegeen gabi ahaanba ay TPLF qiraysaa taliyaha ciidamada Tigreega ayaa xaqiijiyay warkan in ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay afar jeho ka soo weerareen magaalada Shareero weerarkani ma aha mid cusub oo shalay iyo daraada labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ba magaaladan waa la isku hayay waxa ku dagaalamayay ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia oo isku dhinaca iyo kooxda TPLF oo doonaysa inay magaaladaasi ka qabsato kooxda TPLF ugu dambeeyayna ka qabsatayba tadaase waraade oo ah taliyaha guud ee ciidamada TPLF ta waxa kala uu sheegay in dawladda dhexe iyo ciidamada Eritrea ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega kana sifeeyaan kooxda TPLF ta waxa uu sheegay in qorshaha dawladda dhexe ay arrimahan u sameeyneysa ay tahay in ay doonayso in magaalooyinka waaweyn ay kala wareegto TPLF ta kadibna ay hubka dhigis ku sameeyso wuxuuna xusay in qorshahaasi uusan ahayn mid si dhayala ama si fudud ku hirgeli kara oo ay ugu hirgeli kara dhinacyadaasi dawladda Eritrea iyo dawladda Ethiopia ba oo aysan qorshahaasi si fiican durba u hirgelinin taliyaha guud ee ciidamada TPLF wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ay qabsadeen magaalada Shareero iyo deegaano ku hareereysan oo ka tirsan galbeedka gobolkaasi Tigreega kuwaasoo ah kuwii dhowr labadii toddobaad ee la soo dhaafay ama dhowr tobankii maalmood ee la soo dhaafay ay ku dagaalamayeen labada dhinac dawladdu weli ma sheeganin laakiin waxa qiraya ee sheegayay waa TPLF laftirkeedii oo taliyaheedu ugu sarreeyay ee ciidamada uu sheegayo in deegaamadaasi ay gacantooda ay ka baxeen laakiin qorshayaal magaalada ka waaweynaa oo ay ciidamada dawladda Ethiopia iyo kuwa Eritrea ay damacsanaayeen in ay ka hortageen buu dhanka kale ku faana waad aad ma san tahay taa waa galmay oo TPLF waa qiratay bal maqalada duqeymaha ayaa intii uu daag soo cusboonaaday ku socday dhanka TPLF mar walba waxay ka saareen oo ay lahaayeen xarumihii dadweynaha sida isbitaaladii ayaa la duqeyay oo dad shacab ayaa la lahayay marka dawladduna ay inta badan aysan ka hadlin laakiin iyada la sheego horena u sheegtay inay bartilmaameysanayso goobaha ay kooxda TPLF madaxoodu ku sugan yihiin ciidamadooda iyo sidoo kale goobaha ay ku yaalaan waxaana hadda la soo sheegay khasaareen ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyay bal maxaa warkayna maqale iyo duqeymaha ka dhacay dhima maalintii labaad oo xiriir ah ayay marti gelinaysaa magaalada maqale caasimadda gobolka Tigreegu duqeymo isdaba jooga waxay ahayd markii hore maalinimadii shalay ahayd
duqeymo kale oo ka horreeyeen iyadana way jireen. Laakiin shalay jaamacadda magaalada Maqale iyo sidoo kale idaacad ku taallay magaalada Maqale oo kooxdan TB lafta ay leedahay labadaba waa la duqeeyay. Maanta marka la diyaaradihii way soo laabteen iyagoo gantaaladoodii wata waxayna duqeynayaan oo maanta barqinkii ay duqeeyeen walow ay dhowr jeer soo laablaabteen sida la sheegay magaalada Maqale. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay maanta duqeynta ah oo khasaare badan ay geysatay. Ugu yaraan 13 kale oo shacaba sida ay sheegeen kooxda TPLF ayaa ku dhimatay weerarkan bambaanooyinka ee diyaaradaha drone-ka ay aysan cidina wadin ay ku soo qaadeen magaalada Maqale. Marka tan iyo intii ay xabad joojinta ku dhawaaqday kooxda TPLF oo 3 bari aan jeclahay in laga joogo 2 maalmood oo kamid ah diyaaradaha duqeynaya Maqale. Marka waxaa moodaa in dawladdu aysan haba yaraatee dhag jalaq u siinin baaqi ay nabadda ku baaqeen kooxda TPLF isla markaasina ay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen, yaad moodaa inaysan dhagba jalaq u siinin dawladda dhexe. Sidaas daraaddeedna ay u aragtay in kooxdaasi ay jilcday ayna tahay in laga faa'iidaysto oo lagu sii wado hawlgalka intii hadda ay nabad iyo wadahadallo mar kale la isugu diyaargaroobaya lagu mashquuli lahaa. Marka diyaaradahan duqeynaya Maqale ee maalintii labaad oo xiriir duqeynaya waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo xabad joojin ay TPLF ku dhawaaqday, sheegtayna inay nabad diyaar u tahay, shuruudo badan oo marka hore ay ku xiraysayna aad moodo inay kasoo dabcaysay, sidoo kalena ay imanayso xilli deegaanada galbeedka ku yaala ay dawladdu horumaro ka samaynayso iyaga laftirkooda ay qiranayaan. Getacho Reda isaga laftirkiisu waxa uu lahaa in nabadda aan dooranay ma aha jileec iyo inaanu jilecnay, waxaanu doorbidaynaa in nabadda la aado oo miiska dushiisa lagu xaliyo. Waxaanan aaminsanahay buu leeyahay in xalku mar walba uu ku jiro miiska dushiisa oo ay tahay in lagu wada hadlo. Marka Getacho Reda iyo kuwan kale ee qaranaya in magaalooyin laga qabsaday iyo duqeymahan isdaba jooga xabad joojintii ay ku dhawaaqday TPLF oo aan meesheedii laga soo qaadin waxaba marka laysu geegeeyo waxaa ku muuqanaysa in xoogay hadda tugtugto ay dhinac u yara badan tahay oo dhanka dawladdu ay isleedahay dherigan uu bislaaday dabka ka qaado. Eedo maasanta isla TPLF iyadoo qarinaysa galbeedka in shiraaro laga qabsaday iyo magaalooyin yaryar oo agaarkeeda ama nawaaxi geedaha, haddana iyaga laftigoodu dhinacyo kale ay guulo ka sheeganayaan. Xageebay iyagu ay sheegayaan inay qabsadeen, horta nimankani iyaga TPLF waxaa ka adag Eritrea, meeshay soo galaan Eritrean kuma sii joogaan, iyaguna waxay ka adag yihiin amxaarada oo meeshay soo galaan iyo ciidanka Ethiopiaba oo meeshay soo galaan iyaguna waa galanta. Haddii galbeedka ay sheegeen in laga qabsadeen Shareero oo magaalo muhiim ah, dhankan kale ee deegaanka amxaarada ilaa dhowr magaalo ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyay ay gacanta ku dhigeen oo ay ka saareen ciidamada dowladda. Dhowrka magaalo waxaa ku jira magaalooyin ilaa iyo intii dagaalku uu dib u bilowdayba lagu dagaalamayay oo dhinacyadu ay ku faraadeegayeen qolo waliba inay haysato. Marka magaalooyinka ay sheegeen inay qabsadeen gudaha deegaanka amxaarada ee gudigood ku yaalla waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Woorke, Alewaha, Gobeeyo, Balago iyo deegaanada ku xeeran oo ka tirsan deegaankaasi amxaarada oo ahna goobihii ugu badnaa ee dirirtu ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo kooxdan TPLF. Marka haddii galbeed laga soo riixay iyaguna ciday ka adag yihiin ee riixaan way yaqaanaan oo amxaarada. Gobeeyana waxay ka mid ahayd meelihii Waldhiye laga difaacayay. Haddii Gobeeyo la qabsaday Waldhiyena waa la haystaa. Waan arkayay meelaha qaarkood oo ay ku soo qorayeen in ay Waldhiye laftirkeeda ay qabsadeen kooxdan TPLF. Marka howlahaasoo dhan la isku dardaro waa tan bilowgiina sheegnay. Haddii magaalada qolo laga saaro qolada kalena inay isla galabta soo laabato waa suuragal. Marka waa la isla daba wareegaysanayaa waxaas hadda culays uu ka taagan yahay dhankan galbeedka iyo ciidamada Eritrea meeshay kasoo socdaan, oo haddii aysan helin awood joojisa iyo difaacyo adag ay suuragal tahay in magaalooyin waaweyn oo gobolka Tigreega ay qabsadaan ama ilaa iyo Maqalaba usoo socdaan. Haddii ay dhacdo in magaalooyinka waaweyn la qabsadaana dee xididadaaba loo siibay markaas oo dagaalku waxaad moodaa inuu dhinac u bato. Marka TPLF waxay isku dayi doontaa inay difaacyadaasi adkaysato. Meeshan deegaanka amxaarada isaga laftirkiisa ma soo faaruujin doonaan hadday faaruujiyaan
iyaga u daranta waa laga daba iman marka hawluhu way isku wali way caakiray yihiin nabadii wali way laalan tahay wada hadalladii natiijo badan kama soo socoto ee waxaadna moodaa inay yihiin kuwa isla meereysa ah ila meereysan maqli jiray in ila meereysatay moodaa wada hadallada laftirkoodu oo aan daacad labada dhinac ka ahayn oo la sugeeyay natiijada furimaha hore ee dagaalka ka soo baxda markasta ayna qolada natiijo fiican ka hesho furinta hore ee dagaalka yaa miiska wada hadalka Djibouti yaalana ku tuktuk roonaani ama ku awood badnaani waa heeg aad u maasiya guladaadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo.